erbulashinka ay sii daayeen warshaduhu ay soo ay sii daayeen ayaa wuxuu ku kordhaya ki aad ceedu ay soo siiday radiationka ceedu soo siidaysay atmosfeerki marka waxa tagaya een ki aad ceeda ee uu soo celiyay dhulku iyo ki dadku ay sameeyeen warshadaha oo dheerad ah halka telefoon ay aad iibsato ee warshadu soo saarto waxa weeyaan air pollution ka korbay u qaadaysa kulka adduunkana korbay u qaadaysa khatarta adduunkana korbay u qaadaysa baahiyo dhameey magaalooyinka Soomaalida waxa laga dareemay kulba aan aan hore looga baranin sida magaalada Garoowe Hargeysa Jigjiga iyo Boorama hadaba daraasad uu ka sameeyay khabiir dhanka diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah sidoo kale ah qoraa isla markaasina ah macallin jaamacadda Hargeysa wax ka dhiga ayaa daraasad ka sameeyay 2017kii heerkulka iyo saameynta uu ku leeyahay ee heerkulkaasi ee bulshooyinka kala duwan ee Soomaalida ee wax soo dhaweynaya ee telefishka CBM ku soo dhaweynaya Cabdi Nasir Hassan Timoweyne soo dhawow professor sare ee magaalooyinka waxaan falanqayn kooban ka yeelan doonaa magaalooyinka Soomaalida waxa maalmihii dambeeyay ka jiray heerkul ba'an oo saameeyay nolosha dad badan sidii ay ula qabsadeen saameynta uu leeyahay heerkulkaasi maxay ku saleedahay daraasadaadu say ma kaga hadashay dhibaatooyinka uu leeyahay heerkulku inuu saameyn u geysanayo magaalooyinkaasi soo dhow aad maasan tahay adiga iyo CBB aad baan idinka mahadcelinaya fursadaad siiseen daraasad baan ka sameeyay saad sheegtayba kor u kaca dirimaadka adduunka 2017kii oo magaceega la yiraahdo the likely irreversible catastrophe of global warming and human ignorance la yiraahdo magaceeda oo aan ku daabacay research gate aan ku daabacay daraasadda waxaan kaga hadlay 2017kii kaga hadlayay oo ku wacyigelinayay dadka reer Soomaaliland iyo dadka Soomaaliyeed ee wax bartay inay wax kala socdaan diirimaadka adduunka ee kor u kacaya iyo saameyntu yeelan karo ee khatarta adduunka ku ah iyo waxa weeyaan sida looga hortegi karo aan kaga hadlay 2017kii xilliga oo madaxweynaha waddanka Mareykanka Trump uu ka baxay heshiiskii lagu ilaalinayay cimilada adduunka isbeddelka cimilada adduunka lagu ilaalinayay waxa jira wax la yiraahdo baryahan dadku way yaaban yihiin waxay ka yaaban yihiin dhulku kulul yahay arrinka ugu badan laga hadlayaana waxa weeyaan xataa ka badan siyaasadda iyo dhacdooyinka caalamka amaba la mid ah sida looga hadlayo arrimaha bariga dhexe ka socday baryahan kulul ee Israa'iil iyo Iran iyo Qasa la mid ah waxa weeyaan waa heerkulka oo kor u kacay iyo kulayl far badan oo dalka ka jira oo xataa magaalooyinkii xeebaha ahaa ay waxa ka kulul magaalooyinkan xeebaha ahayn oo kala tusaale ahaan ay ka kululaadeen marka waxa sababaya wax loo yaqaano waxa jira wax la yiraahdo global warming diirimaadkii adduunka anagoo gaarno ma aha anaga laakiin diirimaadkii adduunka ayaa kor u kacaya waxaana keenaya wax la yiraahdo marka waa rising temperature temperaturekiiba kor u kacaya marka qofka bini'aadamka uu yaqaanaa temperature maru kor u kacayo tusaale ahaan oo kale way nagan leh temperature ku maanta waa 19 waa 20 waa 25 waa 30 marka global warming ku temperature ku waxay ka digtay culimada cimilada iyo la xiriirda maxay cimilada la xiriirda waxay ka digeen inuu mar korba u sii kuci doono sii socon doono ayay ka digeen hadii wax laga qaban waayo dadku waxay moodayaan inay ka mas'uul tahay cadceeddu oo waxay leeyihiin cadceedda soo dhawaatay oo halkan la soo dhigay laakiin cadceeddu halkeedii unbay taagan tahay dhulkana waxay u jirtaa 104.6 million kilometer bay u jirtaa waxayna u jirtaa intay u jirto uun waxa weeyaan dayaxa intay u jirto unbay u jirtaa marka dibtu halku ka yimiday waxa weeyaan halay ka timiday waxa weeyaan ilaahay koonkan wuxuu ku abuuray wax loo yaqaan atmosphere waxa la yiraahdaa jira ha gibilka hawada oo ka celiya dhulka loogu talagalay inuu ka celiyo falaadaha cadceedda ee waxyeelada leh inuu ka celiyo ba jira oo loogu talagalay inuu ka shaqeeyo wax loo yaqaan equilibrium wax loo yaqaan radiational equilibrium wax loo yaqaan inuu ka shaqeeyo oo kulka iyo qabowga inuu balance gareeyo loogu talagalay oo ka ilaaliyo cadceedda falaadheeda dhaadheer oo ka ilaaliyo waxa weeyaan in kugu filan uu ku soo siidaayo
si habeenkiina aad u dareento qabow dhaxdhaxada maalintina aad u dareento kul dhaxdhaxada aad u dareento dirimaad ah een taasi waa tan kaga duwanahay dayaxa tusaale ahaan imi ka dayaxa iyo wax weeyaan een cadceed iyo dhulka cadceedu isku inbi u wada jirta hadana dayaxu marka cadceedu soo jeedo maalintii laguma noolaan karo waa 100 ee waa 100 ee degree celsius weeyaan ayuu taagan yahay waa boiling point ka halka biyuhu ku karaan ayuu taagan yahay maalintii een halka dhulku ay ka taagan yahay meesha ugu kulul ay ka taagan tahay 55 oo kale ay ka taagan tahay ama meelaha qaar aan la degin ba 73 meelaha ay ka taagan tahay adu 55 ama average ku ka taagan yahay 15 uu ka taagan yahay een centigrade degree uu ka taagan yahay een habeenkii oo kale dayaxa waa 103 iyo 98 meelaha weeyaan minus ah minus ah weeyaan een halka uu dhulka ka taagan yahay marka ciyadu habeenkii ay maqan tahay waxa weeyaan minus 83 ama minus 89 ay ka taagan tahay oo normal oo iska caadi ay ka taagan tahay een sababtu wax kale ma aha inagu waxa leenahay wax loo yaqaano waa gibilka ku dahaadhan dhulka oo dhulka u jira waa oo dhulka u jira waxa weeyaan een 319 kun oo mayl u jira oo ka ilaalinaya dhulka waxa weeyaan shaqadu qabtaa ay tahay cadceedu waxay soo siidaysa een falaaro loo yaqaan long wave oo dhaadheer oo radiational oo ilayso energy oo dhaadheer iyo kuwa short iyo gaagaaban marka gibilkani wuxuu qabtaa kuwan dhaadheer kuma soo siidaayo oo ka qabanaya wuxuu soo siidaynaya marka kuwa gaagaaban buu soo siidaynaya oo dhulka ku soo siidaynaya mar ku soo siidaayo marka qaybna uu ka qabtay tii khatar tahay qayb kugu filan oo kuwa gaagaabana uu ku soo siidaayay dhulku een bahalkani uu ku soo siidaayay ilaahay meesha uu dhigay dhulkuna wuxuu celinayaa radiation buu celinayaa een ayuu celinayaa oo ka haba dhulka ka soo baxaya radiationkaasi waxay ku noqonayaa atmosfeerka atmosfeerka shaqadiisu waxa weeyaan marka in uu sameeyo wax loo yaqaano een radiational equilibrium inuu isleekaysiiyo marka radiationka dhulka ka yimiday ayuu atmosfeerkani qabanayaa uu nuugayaa markuu nuugo laba qaybinaya boqolki markaas boqolkiiba 10 baa ka baxsado xagga sare u baxa laakiin 90 ka soo haray ayuu qabtaa markuu qabto 90 ka soo haray laba uu qaybiyaa marka qayb 100 boqolkiiba 100 dhulku ku celiya boqolkiiba 100na xagga sare u saara hadaba nature ka sida loo abuuray ilaahay u abuuray waa sida laakiin dibtu halka ka timiday kulalkeena halkuu ka yimiday wuxuu ka yimiday waxa jira wax loo yaqaano greenhouse gas ayaa leedahay laakiin waxa dhacay wax loo yaqaano greenhouse gas effect wax leedahay oo bani aadankii ayaa isbeddel ku sameeyay hawadii ku sameeyay oo tusaale ahaan oo kale sida dumarku gabadhu markay is cadeeyso qofku markuu is cadeeyo diirka iska qaado jirkiisii saameyn buu ku sameeyay saameyntii ku sameeyay waxay keenaysaa ha ayaa baaba'aya saameyntii ku sameeyay waxa markaa qofku jirkiisii isku dheelitiray kulka iyo qabowga ee u shaqada u qabanay ayuu dhaawac gaarsiiyay marka waa tan inantii dhariyay iyo dabkii uma adkaysanayso cadceedu uma adkaysanayso qololkii qabowgu uma adkaysanayso marka waxa dhacay marka bani aadamka ayaa waxay ku sameeyeen way ku xadgudbeen deegaanka way ku xadgudbeen dhibku meesha ka imanayaana waxa weeyaan waxa loo yaqaano carbon dioxide oo wuxuu ka yimaadaa wax loo yaqaano air pollution wasakhowga hawada ayuu ka yimaadaa marka wasakhowga hawadu waxa keena marka waxa keenaya waxa weeyaan bini aadanka keenay oo waxay ku keeneen waxa weeyaan waa warshadaha lightka ee agriculture-ka ee marka warshadaha ka hor intaan warshadaha la sameeynin ka hor dhulku caadi buu ahaa normal buu ahaa laakiin markii warshadaha la bilaabay ayaa waxa weeyaan warshadaha markii la bilaabay ayaa waxa dhacday in muxuu ahaayay u bahalkani bilaabmo een marka warshadihii ba waxay sii deynayaan air pollution bay sii deynayaan air pollution kana waxa ku jira carbon dioxide ka ay warshadahani sii radiation kan warshaduhu sii deynayaan ee galaya atmosfeerka ya bal hadda ka war atmosfeerku wuxuu ka sameysan yahay carbonka ay sii deynayaan buu ka sameysan yahay ayaa kamida een oo waa kan balance gareynaya temperature-ka haddana marka ku dheeraada lagu daro wuxuu sameynaya hadaba air pollution-ka ay sii daayeen warshaduhu ay sii daayeen ayaa wuxuu ku kordhaya kii cadceedu ay soo siidaysay radiation-ka cadceedu soo siidaysay atmosfeerkii marka waxa tagaya een kii cadceeda ee uu soo celiyay dhulku iyo kii dadku ay sameeyeen warshadaha oo dheeraad ah marka waxa qabanaya atmosfeerkii greenhouse gas kiiba qabanaya markuu qabto greenhouse gas kii laba u qaybinaya wuxuu laba u qaybinaya kii naturalka ah ee caadiga ahaa oo lagu daray
كي ورشدها إيو دادكو أي كيناني سمييين لغو داري أيو لباو قيبنا يا قيب بنان كو ساري يا بقول كي بكونتن بقول كي بكونتن نوحو كسو علنا يا دولكو كسو علنا يا بقول كي بكونتن كدولك لغو سو عليي وا وراديشن كي وكربون دايوكسيد كي أيا كينو وراديشن كي أي سي داين ورشدوه أي سي داين محوهي بني آدم كي سي داين ويان كاسو نقونا يا أيا وحو كو كينيا دولك مركا كوليل أيو كينيا كوليل بو كينيا مركا وحا كاسي وحو كينيا إنا كورو كعان وحا لو يقانو ان ديرمات ادونكا كورو كعايا ديرمات ادونكا مرو كورو كعانا عملادي با اسبدليس عملادو مركا اسبدليسنا وحا كدعايا مسيبوين ناتشرال ديساستريس لو يقانا أيا كدعايا وتصالحانو كلا وحا دعايا وحا لرادو waxa dhacaysa abaara dhacaya oo imika adduunyada 2019kii 882 milyan oo qof ayaa ku gaajooday sidaa wariinaysa hay'adda lagu sheego cuntada adduunka 54 milyan oo qof ayaa ku biiray sanadkii labaad si dhaqsa ah ugu biiray covid markuu dhacayna waxa ku biiray 150 milyan oo qof ayaa adduunyada ku dul gaajooday oo ku biiray marka waxaan loo aaneynayaa inay ka mas'uul tahay marka arinkaas ay ka mas'uul tahay cimilada si Afrika boqolkiiba 35 ayuu hoos u dhacay agriculture-keedii sidoo kale waxa weeyaan geeska Afrika wuxuu heli jiray 5 sanaba 4 sano ayuu roobka heli jiray laakiin imika wuxuu hela 5 sanaba 3 sanadood ayuu roobka helaya waxa jira duufaano iyo daadad ba jira wad aragtay in adduunyada Pakistan, Hindiya, China, Libya wadigaar ka yidhaan daadadku dadka say u qaadayeen duufaano ayaa jira ilaa marinka ka dhaca waxa marinka la xasuustaa in duufaan anti lorunjire kadriina 2015 oo dishay 2000 oo qof isla markaana geysatay khasaare ku dhaw 108 bilyan oo dollar ay ku lumeen waxa kamida sandy til lorunjire oo dhacday 2012kii ay ku dhinteen 282 qof sidoo kale 57 bilyan oo lacag ah ay ku khasaartay waxa isbedelay jooga badda ayaa isbedeli doona oo dhulka badaha ee dadka ku nool badda ayaa soo gaari doonta sida la saadaadiyo waliba la qiyaasay la cabiray badaha la tagay waa la cabiray marka 1993kii wixii ka horeeyay jooga baddu wuxuu kordhi jiray 1.7 mm buu kordhi jiray laakiin imika 2009kii markii la cabiray badda joogeedu wuxuu kordhaya 3 mm per year ilaa iyo maantana wuxuu kordhay marka intii u dhaxaysay 1993kii ilaa 2009kii wuxuu kordhay 84 mm ayuu kordhay waxaan la rajaynayaa jooga baddu inuu kordhi doono ayaa la rajaynayaa oo dhulka badaha ah laga qixi doono oo ay baddu la tigi doonto ayuu keenaya global warming kan ciyaar maaha wuxuu soo saaray xanuun far badan oo la xiriira neefsashada kuwa la xiriira infectioniska ku dhaca dadka kaadi haysta iyo xubnaha taranka kaga dhaca ayuu keenay sidoo kale meelahi kuleelka ahaaba waxay noqdeen qabow meelahi qabowna waxay noqdeen kuleel sidoo kale badda joogeeda waxa dalacaya dhulka markuu kululaado boorihii barafka ahaa iyo badihii barafka ahaa fadhiyay ayaa dhalaalaya markaas kor su'aalka weydiiyay professor haye hadii uu sidoo kale socdo heerkulku ama temperature-ku maxaa ka dhalanaya waxa ka dhalanaysa haduu saaku sii socdo waxa weeyaan noloshu waxa imika maanta waxba laga qaban karaa because global warming-ku wuxuu marayaa imika temperature-ku xilligii warshadaha la sameeyay ilaa maanta waxa ku kordhay sidii normalka ahaa 1.5 centigrade degree ayaa ku kordhay marka culimada arinkan ku shaqo leh waxay ka digayaan oo leeyihiin maanta wuxuu taagan yahay heer wax laga qaban karo dib loo ma celin karo laakiin halka hadii lagu joojiyo waa noolaan karnaa laakiin hadii halka lagu joojin waayo ma noolaan karno waxaanu gaari doonaa qarnigan dhamaadkiisa +6 ayuu gaari doonaa marka dunidu khatar bay ugu jirtaa laakiin dadaalkii loogu jiray ee arrinka ahaa waxa fashiliyay wadanka yaani isku dayay inuu fashiliyo wadanka Mareykanka 2017kii 2015kii ayuu ku beeray wadanka Mareykanku ilaa 2019kii markii la saxeexay muu saxeexin 2019kii Barack Obama saxeexay markuu saxeexayna Trump ba markuu xilka qabsaday ka baxay oo yiri heshiiskanina ma qusayo anaga waana been saynis yahanaduna been bay sheegayaan way walwaalin yihiin buu Trump marka hadii wax laga qaban waayo oo la joojin waayo waxa weeyaan khatar weyn ayaa ka imanaysa siyaabaha wax looga qaban karo
haddaynu eegno waxa loo baahan yahay oo ay soo jeediyeen culimadani ay soo jeediyeen in la dhimo carbon dioxide ka ay sii hawada lagu sii deynayo ee warshaduhu ay sii deynayaan ee carbon dioxide wax sidee baabuurta wixii electronica lightka ee waxyaabaha la xiriira mishiinada oo dhan warshadaha ayaa ugu waaweyn marka een marka waxa la yiraahdaa yareyno ku tiirsanaanta aan ku tiirsanahay waxyaabaha warshaduhu ay soo saaraan oo qofku hay iibsado موبيل مركو يبسدو يانو بدلن إلا انتو قديمان يا موبيلكو وقحمان يو تي في عصب هاي يبسنين بكوز تي في عصب هاي سوصار يان وحوي يان ورشدوه قياري عصب هاي يبسنين ناد يبسنين لايرد كاين لايسكا بختيو سدا سوكالي مركا محوة ها وحاكالو لغا مار ميكرا أو لغو بدليا إن مشينة دا تمر تدالية لو لغا غورو shidaalka laga guuro oo carbon dioxide waxa ka masuula shidaalka ka masuula shidaalka iyo petrolka iyo naftada warshadaha ku shaqeeya ka masuula marka waxa ay dhahaan loo guuro baa la yiri en danabka ama tamarta energy-ga laga dhalinayo hydropower wax loo yaqaan biyaha laga biyo xireenada ma kuwayto biyo sameeyaan soo kala iyo en biyaha danabka laga dhaliyo ama light-ka laga dhaliyo ama tamarta laga dhaliyo biyaha tal dabaysha laga dhaliyo solar-ka biomass kuwa loo yaqaan biyaha badda laga dhaliyo waxaanu jeedaa energy-ga badda laga dhaliyo en energy-ga laga dhaliyo nuclear-ka laga dhaliyo kuwa ha loo wareego ayaa muxuu ahaayay in la leeyahay marka waxa jirta marka hadii wax laga qaban waayo maanta talada la qaadan waayo adduunyada inagu kaliina ma qusayso wax adduunka dhan quseeya waliba warshadaha waaweyn wadamada iska leh ay wax ka qaban waayaan adduunku khatar buu ku jiraa waxaana ugu wax soo saar badan carbon dioxide-ka hawada lagu sii daayo waxa ugu badan wadanka Shiinaha isagu laakiin uu saxayay heshiiska 200% buu ku sii daayaa wasakhowga hawada carbon dioxide-ka Mareykanka ku xiga 200% buu ku sii daayaa Hindiya ku xigta waxay ku sii daysaa 800% waxa ku xiga muxuu hayay Ruushka waa 400% buu sii daayaa carbon dioxide ku sii daayaa waxa ku xiga Japan oo 300% ku sii daysaa laakiin adduunyadu heshiis bay ka yeelatay 1993kii shirkii loo oran jiray UN Conference on Climate and Development laga hadlay waxa lagu soo saaray marka framework loo yaqaan UN framework and convention on climate change leedada lagu soo saaray adduunko dhana waa la saxay 182 wadan baa saxay wadanka Mareykanka wuxuu saxay marka marab Obama uu saxay wuxuuna saxay inuu hoos u dhigayo wasakhowga carbon wasakhowga hawada lagu sii deynayo ama carbon dioxide la sii deynayo 182 inuu dhimayo taa markuu saxay laakiin Trump baa markuu xilka yimiday ka baxay sidii uga baxay heshiiskii Trump uu la galay waxa weeyaan Iran uu la galay oo kale ayuu uga baxay arrinkaasi wuxuu dhabarjab ku yahay marka wadankii Mareykanka dadku ay moodayeen odayga caalamka inuu aha ayaa waa calaamad labaad oo tusaysa in Mareykanku aanu danaha adduunka ka shaqeyn laakiin dantiisa gaarka ah uu ka shaqeeyo ku tusaysa wey halka Shiinuhu uu muujiyay xilliga odaynimo oo ku baaqayna sida Mareykanka kale lagu dhaqmin oo aan lagu dayanin oo aan laga bixin ee halka laga sii wado oo laga hayo waad mahadsan tahay professor Abdunaasir Xasan Timoweyne ah khabiir qoraaya geeska Afrika wax ka qoraa isla markaasina ah nin bartay cilmiga dibl xiriirka caalamiga ee diblomaasiyadda sidoo kalena jaamacadaha dalka Soomaaliya wax ka dhiga talooyinkaad soo jeedinaysa dhulka Soomaadaa min joogno dhul Soomaaliyeed sidee wax looga qaban karaa heerkulkan imka ku soo cusboonaaday magaalooyinkii qaboobaha ah xeebaha ahayn waad mahadsan tahay waxa jira dad fara badan oo environmentalist ah oo deegaanka ku taqaqusay oo wadanka ka buuxo aqoonyahan oo ixtiraamayo iyagana ku haboonay talooyin wadanka bixiyaan radio Hargeysa waxa ka socda barnaamijka ugu qiimaha badan geeska Afrika iyo Afrika oo dhan ugu qiimaha badan ee deegaanka ayaa ka socda radio Hargeysa oo wacyigelin balaaran baa ka socota marka waxaan soo jeedin lahaa intay soo jeedin in ka badan soo jeedin maayo laakiin waxaan ku dadka ku dardaari lahaa talooyinka ay soo jeedin khubarada caalamka ee haddana aan sheegay ee ah inayna noqonin suuq wax kasta lagu iibiyo ayna noqonin oo waad arkaysaa imika waxa soo baxaya telefoon S number buu soo baxaya adoo in yar wati ku kala soo baxaya ku kala soo baxaya iPhone ka waad aragtay mid baa soo baxaya haddana ku kala soo baxaya waxa soo dhan markaad aad iibsataan marba mid tuurto
adigana dhaqaale kaaga burburaya sidoo kale waxa dhiri gelinaysa warshaduhu inay wax soo saaraan halka telefoon ay aad iibsato ee warshadu soo saarto waxa weeyaan air pollution ka korbay u qaadaysa kulka adduunkana korbay u qaadaysa khatarta adduunkana korbay u qaadaysa marka waxyaabaha la xiriira warshaduhu soo saaraan iibsigooga in la yareeyo oo qofku TV-ga markuu soo iibsado uu iska haysto ilaa TV-ga xataa la sameyn kari waayo mooyaane ilaa konton sanado haddii uu gaari iska haysto xabada telefoonka uu soo iibsado inuu xabada uu iska haysto ilaa weligii intay xumaanayso gaari haduu soo iibsado aad aragtay imika gaariga nooc baa imanaya nooc kale la soo saaraya sabab loo soo saaray ma garayso kale la soo saaray kale la soo saaraya warshadihii baa dhiri gelinaysan marka in qof waliba waxa elektroniga ah ee ku shaqeynaya layrka ee warshaduhu soo saarayaan air pollution ka keenaya iibsigooga in la yareeyo in tusaale ahaan kale dhuxusha ee la shidaya dhirta dhirtu waa khatar waxay ka qayb qaadataa diirimaadka adduunka iyo kor bay u qaadaa marka dhirta la jaro heerkulka adduunka kor bay u qaadaa cimilada adduunkana way kharaabisaa marka dhirta inaan la jarin oo dhirta la beero oo dhirta la ilaaliyo wasaaradda deegaanka in badan bay ka shaqeysaa waan arkay oo dhirta la beero sidoo kale in waxa weeyaan deelayrarko kale lagu xisaabtamo inkastoo inagu aynaan waxba badan ba samaynba oo dadka adduunka ugu waaweynee wax sii daaniya ee reer galbeedka yihiin iyo wadamada warshadaha leh oo inagu aynaan waxba ku samayninba haddana inaan baranno in waxa weeyaan layrka markaan inuu baahan in iska baqtiino tusaale ahaan oo kale waxyaabaha elektrik ku shaqeeya gaariga dhaqaaqiisa iska yarayno muxuu ahaayey waxyaabahaas ayaan kusoo jeedin lahaa laakiin waxa jira dad muxuu ahaay environmentalist oo deegaanka shaqeeya oo wacyigelin fara badan oo aad u waafiya sii daaya oo meelba ka sii daaya inaasiin kusoo gabagabeynaynaa falanqayn aan ku sameynay heerkulka isbedelada cimilada waxay kala qayb qaatay Cabdinaasir Xasan Timoweyne oo ka mid ah macalin dhiga jaamacadaha dalka isla markaasina bartay cilmiga xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda ahna qoraa wax ka qora geeska Afrika isla markaasina jaamacadaha Hargeysa wax ka dhiga aad iyo aad baad mahadsantahay professor وفي أب وابليكيشن عصري أوقع قبطي رأي ذيغنا دمانية ديت سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيا ديغيز جاسين تا أكو سورت جرين عيانا صوماليا قيمة جوك سوع الكفتيت وفي أب كلاس ودك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا